xuska maalinta ololaha nadaafadda qaranka Soomaaliland ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada madaxda gobolka Togdheer Burco taasoo ay si ballaaran ugu soo baxeen madaxda gobolka Togdheer kan degmada Burco wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliland laamaha dawladda ee heer gobol ururka haweenka ANOW iyo shirkadda isgaarsiinta Telesom iyadoo ahayd mid maanta si weyn uga dhex muuqatay ololahani shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Telesom Burco ayaa ahaa maanta kuwa ka qayb galay laba goobood oo kamid ah goobaha ay istuuleen qashin aad u tiro badani gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ee gobolka Togdheer oo horkacay shaqaalaha shirkadda Telesom ayaa ka warbixiyay doorka ay maanta ka qaadanayeen xuska afraad ee ololaha nadaafadda qaranka Soomaaliland imka ahayd oo maayir ku xigeenku yiri waxaan dhiirigelinayaa oo kaliya in bulsho weyntu Soomaaliland degani ay dhammaan u heeen hadii beed maayo waqti gaar ah siiyaan caafimaadkooda iyo nadaafadda taas ayaa waxa ay keentay in shirkadda tan Telesomna ay maanta joojiso wax soo saarkii shaqaalaheedii gaadiidkii maamulkii qayb kastaaba ay noqoto u hawlgalaan dhammaan sidii ay uga qayb qaadan lahayn maalinta tan qaranka ah ee ay ku jirto danta bulshada gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Axmed Cabdi Falaay oo iyagu horkacayay ololaha nadaafadda ee maanta laga fuliyay magaalada Burco ayaa tilmaamay inay mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaan cid kasta oo ka qayb qaadatay iyagoo si gaar ah ugu mahadceliyay shirkadda isgaarsiinta Telesom iyadu maanta door muhiim ah ka qaadatay waxaanay tilmaameen in loo baahan yahay in shirkadaha kalena ay ka qayb qaataan oo ay ku daydaan shirkadda Telesom howlaha fayadhowrka ee lagu ilaalinayo nadaafadda waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo ka shaqeysay taalada Sheekh Bashiir oo si aan weligeedba loo nadiifin u nadiifisay aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa shirkadaha kalena waxaan ku boorinayaa inay ku daydaan taa intaasaan kaga baxayaa waxa kalaan baa ku soo jeedinayaa cidda magaalada xashiishka keenta waxa weeye qaadka xashiishka asagaa magaalada keena kaugu badan buu keenaa waxa weeye dee ha ka qayb qaato ololaha nadaafadda maanta oo ah maalintii afraad ee ololaha nadaafadda uu cayimay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland 54 maalmoodba hal maalin waxaanu ka howlgalay maanta 25 goobood ayaanu ka howlgalay runtii oo magaalada ku yaalla halkan sidaad aragtaan waa meelaha ugu waaweyn bay ka mid tahay ee qashinka lagu ururiyo run ahaantii waxaanu maanta halkan ka shaqeynaya sidaad aragtaan shirkadda Telesom halkan iyo suuqa Gaha labada goobood iyaga ayaa si gaar ah uga shaqeynaya annagu cagaftu maanu keenay inta kale oo dhan iyaga ayaa insha allahu ka shaqeynaya adigu laba baabuur oo xoojin oo maanu imika usoo diraynaa oo ah iska rogooyin iyaga ayaa ka qayb qaadanaya oo runtii maanta ballan qaaday inay si weyn uga qayb qaadan doonaan aad iyo aad iyo aadna ugu mahadsanyihiin waa ku ammaanaynaa waxaanu leenahay ha ku daydaan shirkadaha kale ee wadaniyiinta ahina ha ku daydaan baanu leenahay geesta kale waxaa iyaguna maanta sil weyn uga dhex muuqday ololaha nadaafaddani laamaha dowladda ee heer gobol iyadoo ay ka mid ahaayeen wasaaradaha maanta sida weyn uga dhex muuqday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha hogaaminaysay saare maxamed xuseen madaxa fayadhowrka ee gobolka Togdheer faarax cali darmar isduwaha wasaaradda qoyska caashi cali qabiile isduwaha wasaaradda deegaanka agaasimaha macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Togdheer wakaaladda biyaha Burco ururka haweenka qaranka ee ANOW iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Dalal Faarax ayaa iyaguna kala qayb qaatay dadweynaha gobolka Togdheer xuska maalintani isagoo wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire tilmaamay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato xuska maalintani oo ah mid qaali ah ugu dambeyntii xuskii afraad ee ololaha nadaafadda qaranka Soomaaliland ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada madaxda gobolka Togdheer Burco iyadoo madax iyo shacab ay si weyn uga wada qayb qaateen maalintani ololaha nadaafadda waxaana maanta si weyn loo nadiifiyay dhul aad u ballaaran oo ay qashinku tuulnaayeen waxaana isla maanta gelinkii dambeba laga dareemay muuqaalka guud ee magaalada Burco inuu yahay mid bilicsan.